ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego waxaan halka tacsi uga dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland wasiirka deegaanka beeraha isbeddelka cimilada geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Professor Ismaaciil Gamaadiid oo runtii ahaa xubin golaha wasiirada qiimo weyn ugu leh aqoonyahan ah muddo badan dalka Soomaaliya iyo Puntland u soo shaqeeyey qayb weyn ka qaatay muddadii uu joogay oo lagu xasuusan doono sida uu guuleystay mar labaad in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo la dagaalankii ayax iyadoo 30 sano u dambeysay aysan dhicin fadligaas inkastoo dad badan ay ka qayb galeen markii dambe oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba ay ka mid yihiin laakiin aragtida iyo initiative-ka xooggiisa isaga lahaa maadaama aqoonyahan eriyadaas ku takhasusan uu ahaa runtii geeridaas waa geeri naxdin leh waxaan si gaar ah uga tacsiinayaa eheladiisii caruurtiisii xaaskiisii iyo qaraabadiisii dhoweyd waxaan isaga wada tacsiinaynaa arrintaas inuu Ilaahay qabriga uu waasiciyo dembigiisa uu dhaafo annagana sabr iyo iimaan uu naga siiyo sidoo kale waxaa maanta golaha ku soo biiray xubno aan rajaynayo inaysan ahayn xubnihii xilligii doorashadu dhacaysay dadka soo gala siyaabo kala duwan ayay ku yimaadaan iyo duruufo markaas ku hareereysan magacaabida golaha laakiin dadka maanta soo galay waa ay ka duwan yihiin waxaan filayaa inay yihiin dad wax weyn ku soo kordhin doona golaha dowladda Puntland oo runtii khibrad iyo aqoon iyo karti lagu tuhmaayo lagu soo xulay oo aan rajaynayo inay qayb ka noqon doonaan halkudhigii dowladda ee tayeynta waxaan aad ugu rajaynayaa xilalkaas inuu Ilaahay u fududeeyo wasaaradaha ay ka howlgelin doonaan aan rajaynayo inay ku soo biirin doonaan isbeddel muuqda oo la taaban karo waxaan u rajaynayaa saaxiibadii boosaska baneeyay iyagana waxaan u rajaynayaa horumar iyo fursado dambe oo dalkoodii dadkooda ugu shaqeeyaan dabcan xilalku waa iska meerto marba qof ayaa haynaya